xisbiga mucaaradka wadan ee Soomaaliland oo ku guda jira barnaamijkiisi khayriga ahaa ee la afur wadan ayaa maanta barnaamijkaasi ka fuliyay deegaanka Shimbiraale oo magaalada Ceer Gaabo 9 km kaga aadan Koonfur Bari waxana xisbigu deeq raashin oo afur ah u qaybiyay in ka badan 70 qoys oo danyarta ku nool deegaanka Shimbiraale kamida ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamuud Maxamed oo ku hadlay afka xisbiga wadani marka xigta halkan waxaanu ku qaybinay oo ku qaybiyay xisbiga wadani raashin loogu talagalay dadka tamarta daran baa halkan lagu qaybiyay raashinkaas oo ah xisbiga wadani loo yaqaano wadani laafur baa la yiraahdaa barnaamijkan waa barnaamij socday adigu intii uu wadani jirayba haddana tuulooyinka ama magaalooyinka badankooda ka socda sidaa darteed wax la yiraahdaa barnaamijkan wadani laafur waana barnaamij lagu taageero dadka tamarta daran iyo dadka naafada ah iyo dadka jilicsan wuuna sii socon doonaa insha allahu tacaala sida la rajaynayo marka waxa weeye waxa ka wakiil oo inoo soo gudbiyay marka hore xisbiga wadani marka xigta gabadh ka arrinkan iyadu khaas ahaan uga wakiila oo laanta iyadu ka madaxa oo la yiraahdo Leyla Muuse Qulumbe taasoo soo marisay Baar Siciid Baar Siciidna inaga inoo soo gudbisay sidaa darteed marka halka waxaan ku soo dhoweynaynaa dadka mujtamacani waa dadkii loo qaybiyey raashinka ee dadka tamarta yar ahaa sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaanka Shimbiraale iyo qoysaskii raashinkan afurka loo qaybiyey ayaa iyaguna xisbiga wadani uga mahadceliyey deeqdan uu soo gaarsiiyey sidoo kalena waxay qireen mas-uuliyiinta iyo dadka deegaankaasi in xisbiga wadani yahay xisbigii ugu horreeyey ee deeq noocan oo kale ah soo gaarsiiya aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaah baa mahadle xisbiga wadani oo tuulada soo gaarsiiyey dadka tamarta yar ama dadka liita raashin quudina sida uu sheegay ninka wakiilka ka ah xisbiga wadani laafur raashinkana soo gaarsiiyey oo noogu sheegay waxa la yidhahdaa wadani laafur 70 reer aad baan ugu mahadnaqaynaa annaga wadani laafur hadda unbay noogu horeysaa annagu hadda ka hor mana maqal noo mana ima laakiin haddeer aad baan u soo dhoweynaynaa waana ku mahadsan yihiin xisbiga wadani na soo gaadhsiiyey baanu u mahadnaqaynaa sidaas odayaashii baa warka kala dhameeyey saasaanu ugu mahadnaqaynaa salaam mahad waxaa iskale ilaahay ilaahay ka bacdi waxaa la salaamaya wadani oo la soo dhoweynayaa waana loo codaynayaa si wacan u mahadcelinaynaa xisbiga wadani nokay ma garanaysaa raashinka na soo ixtiraamay na soo tixgeliyey waayo magaalada tan waxa waaye Shimbiraale la yidhaahdaa maaha ayaar meesha tan wadani baana ugu horeeya marka waxa la yidhi horta la walba shilal kala dhigo un baa lagu qalaa waa mahadsabti in xisbiga wadani oo maanta ku gudoonsiiyey dadweynaha reer Shimbiraale soo gaadhsiiyey raashinkan 70 qoys ah oo ay tamyadan kalena waa u kala aragtaan dadweynuhu ugu kala fadhiyaan loona tixraacay dadka tabarta daran waana ugu hambalyeynaynaa arrinta tan si wanaagsan ee qaabilaadda leh oo sharafta leh oo mudnaanta leh oo ku soo qaabilay xisbigii wadani ugu horreeya hadda oo magaalada Shimbiraale kow ugu hormuudkii koowaad oo hadda soo gala ah wadani wadani baanu leenahay ilaa iyagu maanu hadda indhahoodii aragna noo muuqdaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar deegaanka Shimbiraale ee Bariga Sanaag.